ooyaboqolaagoo keenay yabaka qaadeen baktigaagioyalabaad kaga boqosheenmuntuqanda anyagolbaas ma celiyaan iabaana haystiya bran looma soo baxo maalaha yaryaraa fayo uma baeeshalayoo ay taariikhdu ahayd koobsodonka bisha tonaad e labada ku afar labaatanka waxaa weerar dandaanse ah ku soo qaaday fadhiisimada hore ee duleedka qorilugud ay ku leeyihiin ciidamada maamulka ee s c khaatumo maleeshiyada gooniogoosadka ah ee taliska hargeysa barnaamijkan oo ah barnaamij deg degah daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii cuslaa ee maanta dhex maray ciidanka somalilan iyo sidoo kale kuwa s c khaatumo warar kala duwan oo soo baxaya ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii allaha uguudila uu raalli ka noqdo <an> <tai> <Hampirai> <merin> <nationwide> <election> <illustrate> وحان إيه وركي وقدم بيه هدا حال هدا أي مرة يسوق وحياة بها صوكر لي عيدا كسمال لان أورين عود الجولة شكتي كو إس إيه سي أو يجون الصدق كل الجولة شكتي حال كاي وح مرة يان حال هدا إما كيا بوه هذل جع أنت كوه يا لبعض اللي نعيش إسكون دجالي أيام برامج كوكو إيه هذي الله وودل ورالك نقدو يسمال الآن أو ستة سو إيه سي ورر كان إنه قدم بيه مدحوين حسن شيخ محمود إذا أنت إيجي سي وزارة الرماه جودها السمالي لان أي أن سدوا كلا داوذا أن برمجتش كيدن كوسو قد الله عودلي حسن شيخ محمود أنت أوصن حلك قبنا وحوقهان المعارضة صفقه رجوجا معارضة فرماجو.خطابه حلال لي هي شيخ محمد أو كل نقمة نبهه وحسن شيخ محمود حكمك كل عصري وكل وريجي.خطاب محورص ماينا يا شريف شيخ محمد. برنامج كأيان داود يال إدن كوكسو قد بن دونا دنبال كي يمد فيلان <applause> شيخ محمود قعنتي ساكو صور دعاي محوية هاي دنبال, دنبال كاس حسن شيخ محمود قعنتي ساكو صور دعاي إيادان برنامج كأيان داود يال إدن كوكسو قد بن دونا سدوك البرنامج كو حد كود داوان دون تان وزير أحمد معلم فقي أو قاب للي يابي وقفل عليي هذا الذي معارض كاسو بحي ولبا سي هذا الحين للي سيء ويري حبناها معارضك muxuu yidhi isagana hadaleyntii ka dhalatay weerarkii uu ku qaaday xubnaha siy siyaasiyinta a raallaha daadaya ayaa barnaamikaidinkugusoo gudbinoo balse inta aanan barnaamija oo faah-faahsan ugudagelin marka hore waxaan idinka codsanaya saaxibayaal muuqaalka aad daawanaysaan inaad lyketo inoogu qurxisaan wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa kusoo dhawaada barnaamijka degdega marka hore daawadayaal waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo laga soo duubay

يعني واحد ماشى كان عيهين واحد آتي يضل يابو سرر سمال الآن يأسس ايه يخاطمو وح هذا كان حياة الدجال آد علوس ورك الدوان أو هالكاسة كصباح حياة حالة ده هذا ماشى أي مرة يسوق الدجال <سؤال> كأي سعودي مدلل بيجي تبان ساعدود حريرة أسس يخاطم يسدو كل أيضا كسمال الآن أيون أهمت ستة صه ودبعا أقول حياة لا يهدا وحجرة خسارة الدوان أو السورين يودتك لا يهدا

waxaa weerar dandaansi ah ku soo qaaday fadhiisimada hore ee duleedka qorlugud ay ku leeyihiin ciidamada maamulka ee ss khatumo maleeshiyada goniogoosadka ah ee taliska hargeysa weerarkaa iyo daandaansigaa waxay kala kulmeen jab iyo khasaaro ba'an oo naf iyo maalbaisugu jira mar labaad maanta o ay ahayd kowda bisha koob iyo tobnaad ee labada kun yo afaryo labaatanka waxaa weerar kale saaka subaxnimadii oo laba jihaha soo qaaday maleeshiyada goonni ugoosadka ah ee maamulka hargaysa mar labaad waxay kala kulmeen difaacyada maamulka ss khaatumo khasaaro ba'an oo isugu jira naf iyo maalba waxaa laga qabtay gaadiid waxaana laga qabtay maxaabiis warbaahinta lala wadaagi doono waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka ss khaatumo ka jawaabidda daandaansi kasta oo ku yimaadda difaaciyada iyo xuduudaha maamulka eess khatuma waxaannu caddaynaynaa taliska hargeysa inuu qaadi doono mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalan doonta weerarada iyo daandaansiga isdabajoogga ah ee uu kaga dhuumanayo doorashada uu u madlan yahay waxaannu caddaynaynaa sidoo kale inay yi qaadi doonaan mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalata xaaladda nabadgelya xumo ee ay joogteeyeen ee laga abuurayo geeska afrika oo noqday maamul fidno ku ah dhammaanba nabadgelyada geeska afrika waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka ss khaatumo inay galaan heegan buuxa iyo ka jawaabidda weerar kasta oo daandaansi ah oo lagu soo qaado xuduudaha bulshaooyinta reer ss khaatumo mahadsanidiin meesha ay marayso

ciidamada c c kaatuma iyo ciidamo kale oo la magac baxay s s b oo garab ka helaya somalilan ayaa dagaalkii ugu cusla maanta waxa uu ku dhexmarayaa deegaano ka tirsan somalilan haddaba khasaaro noocee ayaa kala gaaray halkee ayay kala joogaan walaac hooggan ayaa laga qabaa in gobollada sool sanaagiga iyo tobdheer uu dagaalku ku faafo macluumaadkii ugu dambeeyay i halkan kugu soo gudbin doonaa dagaalkii ugu cusla ee waayahan dhaca ayaa saacadihi lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaanadan somalilan ka tirsan muuqaalka lagxar wixii aragtiya qaybta hoose ee commontiga faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalkii ugu cuslaa tan iyo markii somalilan iyo s c kaatuumo ay dagaalameen kadib waxaana dagaalkan laisku adeegsaday hubka nuucyadiisa kala duwan dagaalku waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa s c kaatuumo ay dileen qof la sheegay inuu ka mid ahaa dadka deegaanka cabsi weyn ayay ka qabeen in weerar lagu soo qaado laakiin saakay ayay ku dheelmadeen fariisima ay lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa somalilan dagaalkii ugu cusla ayaa dhacay khasaare dhimasho io dhaawac ayaa lasoo walinayaa waxaana hadda deegaanka lagu dagaalamay ee bariga somalilan lasoo warinayaa in dagaalku ay helayaan dhinacyada gurmado waa gurmadyo culculus oo dhinacyada u imaanaya ciidamada s c katuma ayaa weerarka qaaday waxaana ay weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidamada la magacbaxay s s b ee galabka ka helaya ciidamada s namta dagaalku khasaaro baaxale ayaa ka dhashay waxaana hadda lasoo warinayaa in jab weyn la gaarsiiyey ciidamadii taageerada ka helaya kuwa maamulka somalilan ciidamada s s c kaatuma oo weerarka soo qaaday ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen daandaansi iyo howlgal ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaano ka tirsan bariga somalilan tan iyo markii laascanood ay goosatay oo ay awood heshay waxaa bilowday dagaallo iyo daandaansi ka dhaca gobolada sool sanaagiya togdheer waxaana halkaasi ay ku caddeynaysaa in dagaalkan uu ahaa kii ugu xumaa ee dhaca marka laga soo taga dagaalkii laascanood ciidamada s c si qaatuma ayaa la wareegay fariisimihii waxaana goobta dagaalku uu ka dhacay hadda gacanta ku haya ciidamada s c kaatuma inkastoo muuqaallo kala duwan ay kasoo baxayaan furmaha hore dagaalka lana arkayo meydadka iyo dhaawacyada oo waddooyinka waran iyo goobihii lagu dagaalamay waxaa haddana isa soo taraya weerarka ah in ciidamada s s b da la yihahdo ay garab ka heleen ciidamada maamulka somalilan kadibna ay dagaalka toos u galeen waxaa la soo weerinayaa hadda idiinla hadlaya in xaaladdu ay degan tahay hase ahaatee jabkii ugu cusla ayaa dhinacyadu kala gaahay saanad milateri ayaa la kala qabsaday ciidamo ayaa la kala dilay kuwo dhaawacya ayaa la kala qaatay waxaana hadda la soo warinayaa in s a c qaatuma ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay mar kale ku qaadi lahayd weerar rogaal celina ciidamada s s b waa ciidamada qaab qabiil u abaabulan waxa ay garab ka helayeen ciidamada maamulka somalilan ee s n m t laakiin dadka deegaanka ee reer awdal waxa ay si cad u sheegeen in deegaanka lagu dagaalamay ee qorurug la yidhaahdo oo deegaano bariga somalilan dhaca ka mid ah ay xaalad halista dawajahayaan dadku waxaay baaq u direen labada xisbi ee tartanka adag ku jira ee kulmiye iyo sidoo kale wadani waxaana ay sheegeen in haddii cod ay rabaan ay waajib ku tahan dagaalkan iyo joojiyaan laakiin maamulka somalilan waxba kama qaban kara xaalada sababtoo ah ciidamada s c khaatuma ayaa dagaalka ku jira somalilan iyo s a c khaatumana waxa ay isku yihiin dab iyo basiin kolo hor ayay dagaalameen jab weyn ayayna kala kulmeen somalilan dagaalkii laascanood ay la galeen sida aad daawateenba طبعا حالات ده هدو وحي أمو قطاع مد ولي كحسن يدو ولي بلا دريم يو هدو إنو دقال طبعا لعي كارو تغي غضاه يا ساعدها سوا سعودة لنا إيه سومالي لان أيا وحي كو إيدي سوحي ما انتر حسن الشيخ محمود دوشانا أصارتي ورصحافتات كسو بحي وسارات ده أرميها جدها إيه سومالي لان أيا اللغو شاقي وحا أي ويرتي هو انت باريقا لاس عانوت أو وير علوس كسو قادي ديگان كا قوري أما قوري لقود إيه iyo sidoo kale meelo kale oo somalilan ka mid ah warka wasaaradda arimaha gudaha ee somalilan ayaa lagu yiri dagaalkan ayaa ah mid ay soo abaabushay kana soo shaqeysay dowladda ka dhisan muqdisho iyada oo dooneysa in lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda jamhuuriyadda somalilan oo maalmo koobani ay ka harsan yihiin waana dagaal uu ka dambeeyo xasan sheekh maxamuud oo ka xun ayaa layidhi guulaha iyo horumarka ay shacabka jamhuuriyadda somalilan iyo dowladooduba ku tallaabsadeen wasaaradda arimaha gudaha ee somalilan wax caddayma ah o arintan ku saabsan sooma bandhigin laakiin eedeymaheeda ayaa waxay yihiin kuwo ay si toosa ugu weerartay dowladda soomaaliya dhinaca kale daawadayaal hadii aynu aagno

حبنا همد وقا مشرحين تعصب وحكاستا انو ير ما دام هل كان او اي هالكي او حسن شيخ محمود هراي او قتالي هبنا غانكي او حسن سوبا لغي انتو او معارضتك اها ما اهين ايا لي لقفل اي قف ماذا حويني سوى النغضي لكن ولا لقفل اي نين وحدوناي حسن شيخ محمودنا واو او مر مانتا وحي, وحي او حلقاسي او ما دام او سن حسن شيخ محمود كرسي قا قبو كوهلين وما بحنا يليه إنجل جلع يقبو لوغا قادي طون شريف شيخ أحمد واسياسي أن مرولي بفرصة ديسا اسبدلين أوليه أستاماها هجاميها أي ربط الصوماليا لكن مرول بوحا لغو إيديا إن أوسن هين هبكي فرصة داسي فعل هان وغو بدلي لها شريفكو وحو شلاي قادي تلاب أمو قطا إنو حسن شيخ محمود لآدي جدكي وحسن كسو عانا مالي حلغي ومعارض هل كان هناك كسور في الإستي؟ وحول الشريعي حلل للي هذا مجال هذا مقدشه. وحصده كلي حسب جيس كسور اللي هو دللي يرو إيه حلل بعنه وحول فريت وبر كسور أحسن دولة ده مدا كارهان هنان كحسبة ده. وهل كي أحسن شق محمود قبل لابي معارد ده مديسه. أنت وسن قرجة عن تك و أنت وسن قرجة عن تك قادم شريف شيخنا وحولي هي أفر أستامود أو لو هي هي قفكا ماذا حينا كواس أو كرا أما ندى ذا قبيلة لدرك إسكال أنت أرجع حسدة إي السدو ركابك، بدمد أيا نودل إستاج دونا أمين حسن شيخ محمود يا شريف شيخ أحمد وحا يكوكل الدوين هنا يا إيه هي أمين أدا شريف ملاهن ديوان حتى شريف شيخ أحمد وحال اللي هاي إنعا آمنا آد أيو أغوو هاي أو مالهان ليس يديوان حتى يو حوالة أو وليس لغو آذين لمردهن حتى طبقة <applause> شريف شيخ أحمد أياله قبيالة دا شريف كما أهن نين أو قبيالة ديستا سدح اسكعلين تأرقاق <applause> حسادة شريف شيخ أحمد وان ننكي أفاف كوري أما يدا كولاد دا غالة الشباب waxaa loo arkaa nin soo afjari karaa argagixisada joogta soomaaliya afar rakaabka midda afaraad ee fursad siyaasadeed ahna waa inuusan rakaabkiisa badnayn oo qof walba uu wax ka dhisan karo waxna ka heli karo nin fursadahan haysta oo ka faa-iideysan waayey dhowrkii doorasho ee lasoo dhaafay waxay dad badani u arkaan in shariif halka ay siyaasadda ka jirto uu horay u fahmi waayey

هدي أت شلي فاتح كوسو مودين يا تحلل ككوشان ما أنت كمه ليسان أي قرآن كأنتي كا سكلا أجدب أو هذا اللجاه يوم أحد عبد الرحمن آدن طلي شوب وحأو سويحك تي أحمد معلم فقي هذا الأخري ويري ما أحد عبد الرحمن آدن وحنا أقول ليه هاي حلقان ذلك دورش قف يعده اي أيو آذية يع وحاسد عسله أحمد معلم فقي